ciidamada ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa gudaha u galay guri oo degnaa xilibaan Cabdi Xasan Cawaali qeybdiid oo ah mudan ka tirsan aqalka sare kolka ay ciidamada weerarka ku qaadayeen ayaa waxaa ka maqnaa galiyo Cabdi qeydiid waxaasa guriga ku sugnaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa arintaas si kulul ugu hadlay taas baaritaan ku sameeyo marka uu falku dhacay kadib ayaa guriga waxa soo gaaray Xasan Cawaali qeybdiid oo ah mudan aqalka sare wuxuuna saxaafadda kula hadlay hoygiisa inaan maanta oo bisha tahay 30kii bisha December 2017 inaan ku wargeliyo warbaahinta maanta markay ahayd 1:20 gurigayga anigoo ah Senator Cabdi Xasan Cawaale qeybdiid oo ah gudoomiyaha gudiga dastuurka baarlamaanka labada gudiga maareynta dastuurka labada aqal ee baarlamaanka labada maareeytay labada baarlamaan gurigayga oo aan deganahay ayaa waxaa soo maanta weeraray toddobaad ka hor ayay ahayd markii ciidamada ka tirsan Nisa ay gurigiisa ay ku weerareen siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kol isku soo taagay in uu noqdo musharax madaxweyne Cabdirashiid Sandheere telefishinka caalamiga Star TV magaalada Muqdisho.